guddigii iyo dadaalkii iyo halgankii dheeraa ee uu soo galay inuu fadhiisto aqalka ugu sarreeya ee laga go-aamiyo mustaqbalka ummadda soomaaliyeed si uu ummaddiisa ugu adeego. waxaan markaa codkayga ku biirinayaa hambalyada, waan u ducaynayaa ilaah subxaanahu watacaala inuu ka dhigo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa si wanaagsan ugu adeega, imaatinkiisuna ay wax weyn kusoo kordhiso Soomaaliya. waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo bahda warbaahinta oo runtii aan aaminsanahay sanadkan inuu yahay sanad guuleed oo dad badan ay soo galeen baarlamanka oo ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed, taasoo runtii macno iyo qiimo weyn ugu fadhisa bahda saxaafadda. oo anigu aan aaminsanahay weli in aan doorkii ama kaalintii ay mudnaayeen ee bulshadan ay uga jireen aan lagu maamuusin oo waxa ay mudnaayeen aanay helin marka la fiiriyo kaalinta ay uga jiraan badbaadinta dalkan dhinac kasta iyo dowladdiska Soomaaliyeed. waxaan markaa aaminsanahay in Nuuruddiin iyo saaxiibada kaleeto ee Fiore iyo Macalimo iyo saaxiibkii Cismaan Dube iyo wasiir maareeye kabiirkii weynaa maaragtay warbaahinta iyo dadka lamidka ah, sanadkan waxaan u marin doonaa baarlamanka makarofonku inuu ku yaraan doono insha allahu tacaala. rag hadal yaqaana oo badan ayaa soo galay, rag badanna way ku jireen. marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in ay fursad u noqoto saxaafadda Soomaaliyeed oo waqti muhiim ah ku jirta sida dalka Soomaaliya oo waqti muhiim ugu jiro, waqti ay shuruucdoodii dhammaystirmayso, waqti muxuu ahaa ay samaysmayaan hay-ado warbaahineed oo dalkeedna hore aan u lahayn oo ay ka mid tahay muxuu ahaa maqaamka warbaahinta qaranku ay yeelanayso, warbaahinta private-ka, regulationska iyo shuruucda kaleete loo baahan yahay. runtii dad fahmi kara oo xirfad ahaan yaqaana oo garan kara arrintaasi miisaanka ay u leedahay inay baarlamanka soo galaan waa wax aad iyo weyn, aad iyo aad u weyn. sidoo kaleeto saxafiyiinta Soomaaliyeed oo duruufo adag la nool oo u baahan runtii xuquuqdooda in la cayimo, in la difaaco, in xorriyadooda iyo garaadkooda iyo kartidooda iyo awooddooda intaba la horumariyo, in dad xog ogaal ah ay meeshaa soo galeen iyadana waa runtii fursad aad iyo aad u weyn. saaxiibadayna waxaan Nuuruddiin iyo ragga midka ah leeyahay xujo weyn baa idin taalla, ilaahi subxaanahu watacaala ha idiin fududeeyo. waxaan rajaynayaa in saxafiyiinta Soomaaliyeed aanay ka caba doonin matalaad la-aan insha allahu tacaala. waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto rali ahaadade maadaama aanan baarlamanka soo gelin boodiyamkan ayaa iyakeexa diwaanada marka haddii warkaygu bato haliga raalli ahaado ragga daranaya halkan fadhiya biixi iyo gadaala hadalkii u jira. marka ragga aan baarlamanka imaan doonin ha loo dulqaato. dhallinyarada baarlamaanka soo gashay iyo dadka kaleeto runtii aqoonyahanka ah waxaan rajaynayaa in ay ku baraarugsan yihiin marxaladda ay kusoo beegmeen oo soomaaliya u ah marxalad aad iyo aad u halis ah. ereyga kala guurka lama jecla, laakiin runtii kala guur dowladeed oo run ah haddaad fiirisid dhammaystirka dastuurka muxuu ahaa dhammaystirka shuruucda waaweyn ee dalkan hortaalla, nidaamka dowladeed aan yeelanayno, amni iyo dhaqaale iyo siyaasad intaba sanadihii la qaabayn lahaa inay yihiin sanadaha soo socda, inay runtii mas-uuliyad aad iyo aad u weyn tahay. waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dhinaca kalena runtii inay ka tahay waqti adag oo dhaqamo qallafsan oo siyaasadeed waddanku la kulmay. runtii marin habaabintu waa tiro badan tahay iyo maskax bedelka waddankeenna. waxaad ogtihiin in iyadoo dadkeenu iska joogaan niman ajnabi intay yimaadeen dhallinyaro yaryar oo maaragtay naga mid ah si khaldan diinta ugu tarjumeen ay gaarsiiyeen inay isku qarxiyaan dadkii muslimiinta ahaa, taasi markaa waxay ahayd marin habaabin diineed oo aad u weyn. hadda waddanka waxaa ka jirta marin habaabin siyaasadeed oo aan ka halis yarayn middii diimeed ee al-shabaab ku dhacday iyo dadka lamidka ah oo runtii keentay waxyaabo aan la arki jirin in la arko. marka marin habaabinta siyaasadeed oo laftirkeedu ah wax lasoo waariday oo ah in lagu tijaabiyo waxaan siyaasadeenna ka mid ahayn iyo nidaamkeenna dowladeed in muxuu ahaa dalku uuna ku laabanin khatar lamid ah midda uu maanta ku jiro ama midda uu soo dhaafay, midda uu soo maray sanadihii lasoo dhaafay, waa mas-uuliyad saaran dadka xildhibaanada ah ee u dhaaran doona insha allahu tacaala. iyagana waxaan leedahay ugu rajaynaynaa inay mas-uuliyad intaas le-eg iyo dareen intaas le-eg ay ku qaabilaan. mar kaleeto walaalkay hambalyo,
أنبلي إلهي سبحانه وتعالى قوة أسكروا مسؤولية إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.